بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم رمانتين ورياشة ومدى الصوماليات ملكة ستجوكتان وحن هل كان إذن كسو قد بينا يا شاعنتا شدولك أما وقتها دور الشدة لبكون يلباتن لبكون يكوب يلباتن أقل كسر يقولها شعبك برلمانك جمهورية فدرالك صوماليا أي قبسوميس قدقة هيرجلينتا doorashooyinka heer federaal isagoo tix gelinaya heshiiskii 17kii September 2020 ee ay wada gaareen golaha wadashiga qaran oo ka koobnaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka heshiiskaas oo dhigayay in hanaanka xilliga doorashadu ay ka dhacayso dalka gudigu isagoo ka duulaya hawlaha iyo waajibaadka loo igmaday iyo marxaladan xasaasiga ah ee u dalku ku jiro ayaa iyo waxa ka dhalan kara dib u dhac kale oo ku yimaada waqtiga doorashada loona baahan yahay in la xaqiijiyo sidii ay dadka Soomaaliyeed sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan oo xilligeeda ku qabsoonta gudigu isagoo tix raacaya qodobka heshiiska ama qodobada heshiiska 17ka September 2020 waajibaadkiisa shaqo ee golaha wadashiga qaran siiyayna gudanaya si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 23ka December 2020 shaacinaya taariikhda rasmiga ah ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhacayaan sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wadashiga qaran waxaa la soo hormarinayaa doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada sidaas darteed diiwaangelinta tartamayaasha doorashada aqalka sare waxay bilaabanaysaa 26ka December 2020 halka lagu sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay liiska musharaxiinta ay soo saaraan 29ka December 2020 waxaana doorashada kuraasta golaha aqalka sare lagu soo dhameystirayaa inta u dhaxeysa 30ka December 2020 ilaa iyo 6da bisha Janaayo 2020 gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7da bisha Janaayo 2020 gudagelayaan diiwaangelinta xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qayb galaya xulista ergooyinka doorashada kuwaas oo lagu faahfaahinayo shuruudahooda habraacyada doorashada gudigu wuxuu rajaynayaa in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufan ugu lug yeeshaan ugana wada qayb qaataan tartanka doorashada beelaha Soomaaliyeedna waa inay kaalintooda ka qaataan hawlaha doorashada xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaafaad keeni kara ugu dambeyn korjoogayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah waa inay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinku u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hanaanka doorashada dalka wad salaamantihiin ilaahay tawfiiqda hayna waafaji